wararka magaalada muqdisho ayaan ku guda jirnay diyaaradda qatar airways ayaa duulimaadkeedii abid ugu horeeyay waxa ay maanta kaga degtay magaalada muqdisho waxana soo dhaweeyay madaxda dawladda federaalka soomaaliya iyo shacabka soomaaliyeed warkaas waxa magaalada muqdisho inooga soo diray wariyaheena haajir abduqaadir noor diyaaradda qatar airways ayaa markii ugu horreysay kasoo cagaadhigatay garoonka diyaaradaha adancadda ee magaalada muqdisho burburkii kadib wasiir ka tirsan xukuumadda iyo ku-xigeenka madaxa shirkadda qatar airways ayaa si wada jira xarig ugu jiray daafurka shirkaddan oo duulimaadyo toos ah oo ay ku kala gooshayso muqdisho ilaa dooxa bilaabaysa waxaana xafladda furitaanka ka qayb galay madax ka socda dowladda safiirka qatar ee soomaaliya madaxda shirkadda iyo mas-uuliyiin kale ku-xigeenka guddoomiyaha qatar airways bariga dhexe iyo afrika ehard amiin ayaa ka hadlay duulimaadyada tooska ee muqdisho iyo dooxa waxaan rabnaa in aan kor u qaadno baahida dadka soomaaliyeed ee la xiriira dhanka duulimaadyada maantana waxaa bilownay duulimaadyo isbuuciiba saddex jeer ah oo isku xiraya magaalooyinka muqdisho iyo dooxa wasiirka wasaaradda gaadiidka ee dowladda saxaabada soomaaliya maxamed cabdulaahi salaad omar ayaa sheegay in garoonka muqdisho uu ka mid noqday garoomada ugu amniga fiican dunida sidaas awgeedna ay kordhayso diyaaradaha caalamiga ee dalka ka howlgalaya waxaa maanta inoo furmay duulimaadka shirkadda qatar airways oo duulimaadkeedii ugu horreysay maanta oo 1 July ah kusoo gaartay magaalada muqdisho waxay samayn doonaan duulimaad toos ah qatar dooxa iyo muqdisho saddex maalin isbuuci waxaan rajaynaynaa in intaas ay ka badan doontaa duulaha ka raalli noqdo sida aad la socotiin aeroboorka muqdisho wuxuu ka mid yahay aeroboorada ugu amniga fiican ee adduunka ayuu hadda ka mid noqday taas awgeed ayay ugu soo dhiiradeen diyaarado badan oo qatar airways ay ka mid tahay lixdii bilood ee ugu horreysay sanadkan 2019 aeroboorka waxaa ka soo degay ama ka kacay 80,000 oo diyaaradood flight ayaa ka soo degay ama ka kacay intaas oo hal incident ah wax aanan ka dhicin aeroboorka taasna waxay ku tusaysaa horumarka uu aeroboorka wasaaradda iyo dowladda intaba ay keentay ayay ku tusaysaa intaas waxaana diyaaradda qatar airways waxay u fududeyn doontaa dadka waddanka imaanaya soomaalida u badan yihiin ee diyaasbaraha ka imaanaya in ay ka imaan karaan nawaaxiga adduunka oo dhan ayna soo gaari karaan muqdisho iyaga oo hal tigid ku socda waxaan su-aada ayaan usoo dhaweynaynaa shirkadda qatar airways waxaan soo dhaweynaynaa dowladda soomaaliyana si wanaagsan ayay ula shaqeyn doontaa sida ay ula shaqeyso diyaaradaha kale ee internationalka ah ee aeroboorka ka soo degay haajir abduqaadir rtn tv muqdisho